maareeyo maayarka degmada laascaanad cabdiraxiin cali ismaaciil maayar ku-xigeenka degmada axmed kawte iyo xubnaha golaha deegaanka ayaa si wada jira u soo dhaweeyey howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka ee xukuumadda soomaalilan ka wado degmada laascaanood iyo deegaanada gobolka sool iyo sidoo kale howlgallada dib loogu celinayo dadka aan u dhalan soomaalilan deegaanadoodii waxayna golaha deegaanku sheegeen inay guddu u saari doonaan hantidii dadkii loo masaafuriyey dalka aynu jaarka nahay ee soomaaliya si loo gaadhsiiyo iyagoona baaq u diray kuwa weli ku dhumaalaysanaya gudaha degmada laascaanood aynu ku taakiidinaynaa howlgalka dowladda iyo jamhuuriyadda soomaaliland ay waday wasiirada noo yimid howlgalkan magaalada laga sifeynayo ciddii aan deegaan ahayne dee kolley sife kastaa kusoo gashay ee deegaanka iska soo gashay maadaama degmadii amnigeedii khalqalay maadaama dilal badan oo qorshaysa ka dhaceen maadaama ay dadku garan waayeen ciddi shay iyo ciddi aan dilayn waan soo dhaweynaynaa arrintaas maadaama ammaanka iyo nabadgelyadu ay ka mid yihiin waxyaalaha dee horumarka meesha haddii amni ka jirin aan horumarina ka soconayn waxaanu taakiidinaynaa oo aanu bogaadinaynaa howlgalka dowladdu amniga ku sugayso ee ka socda magaalada degmada gaar ahaan gobolka sool gaar ahaan degmada laascaanood talaabo kastoo amniga laascaanood lagu xaqiijinayo waa lagu khasban yahay amniga laascaanoodna waxa weeye maanta wuxuu marayaa cudur noolba ka gub waana soo dhaweynaynaa talaabo kastoo amniga lagu xaqiijinayo annaguna ka gola deegaan ahaan waxaan diyaarin doonaa guddidaasoo ka shaqayn doonta sidii dadkaas iyo hantidoodii laysu gaadhsiin lahaa taas ayaana ugu muhiimsan howlgalkii ay samaysay wafdidii heer qaran ee u timi xasilinta amniga magaalada laascaanood baanu ku taakiidinaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada laascaanood sidii xildhibaanadii hore u sheegeen waanu taageersan nahay wax kasta oo amniga aan u aragnay in lagu sugayana waanu soo dhaweynaynaa annagoo ku hadlayna afkii shacabka iyo afkii golaha deegaankaba waxaa shalay ka dhacday magaalada howlgal lagu saarayo dadka aan u dhalan somalilan ama gobolka sool oo ah dadka soomaaliyeed ama u dhashay koonfurta soomaaliya waxaanu leenahay sida qoladii iga horreysay baa u sheegtay arrintaasi waa arrin qusaysa amniga wax kasta oo amniga loo arko in lagu xasilinayana waa lagu khasban yahay waxaa dhacday in dad ay ka tagaan hantidoodii iyagoo aan diyaarsanayn la saaray xaalad degdega awgeed waxaanu leenahay cid allaale ciddii dadkaas shuraako la ahayd ciddii hanti la lahayd inay ilaahay hantiay ka baqaan ay dadka hantidoodii u xaqiijiyaan ay la xidhiidhaan ay siday ha walba isu aamineen hadeerna aanay u goyne ay wixii ay isku leeyihiin ay u kala qaataan.